بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالك السؤال جوكتان كسو دبادا برنامج كيني وراركا عالمكا قضبادا برنامج كينا أدكو مقلد دونتان وحاكميد ترام أو شيغي إنو وقلادي وذا الله ولقلو تهران لكن وحو انتا كدري حبا جوجينتو واي دماتي محو يهي والوالكا كجرا قدها إسرائيل قا أو ورباهينتا إسرائيل قاركود أي باهينيسو مسؤوليينتا إيران أو دقنينو جواب علين أهدري محايتا هاي سببتا ku kaliftay in Turkigu nidaam difaacidiisa qaarkood uu u wareejiyo dal kale wararkaasi wixina uu soo koray barnaamijkeena ku maqli doontaan saaxiibayaal balse marka hore hadii muuqaalku ku soo gaaro like sar siina share garay hadii nagu cusubtaana gacmo furan ku soo dhawo oo channelka subscribe sar soo dhawaada saaxiibayaal madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in Tehran iyo Mareykanka ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wada hadallada laakiin wuxuu Iran u sheegay in xabad joojintu ay dhamaatay kadib laba maalmood oo ay socdeen duqeymo dhimasho leh oo u dhaxeeyay Mareykanka iyo Iran madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa si cad u sheegay in hadii ay xiisadu sii xumaato Washington aysan dib u dhigi doonin in ay weerarto xarumaha muhiimka ah ee Iran xarumaha Trump oo magacaabane waxaa kamid ah warshadaha korontada goobaha wax soo saarka tamarta iyo warshadaha milixda dhanka kale xogayaha golaha amniga qaranka Iran Mohammed Bajar Zolgadiri ayaa si kulul uga jawaabay hadalka Trump wuxuu xaqiijiyay in weerar kasta oo lagu soo qaado kaabayaasha Iran oo la kulmi doono argoosi degdeg ah wuxuu si toos ah u sheegay in Israa'iil aysan ka badbaadi doonin jawaabta Iran ay bixinayso hadii ay ku lug yeelato ama ay xaaladdu faraha ka baxdo sababta oo u soo hadal qaaday xogayaha Israa'iil wax kala ma ahan waxaa la ogyahay in Israa'iil foodo kasto oo dhacda inay qayb ka tahay oo mar waliba dagaalka soo Iran lala galo iyada ay ka dambayso ama ololaha qayb ka tahay oo weerarkaasi kaalinteeda ay ka geysanayso waxaan ognahay dagaalkii hadda Iran iyo Mareykanka u dhaxeeyay oo Mareykanka uu qaaday Israa'iil kaalinta ay ku lahayd oo hogaamiyaasha Iran waxa dilay waa Israa'iil ee Mareykanka ma ahan 24 saac ee la soo dhaafay waxa leeyahay gudaha Israa'iil waxa ka jiro walwal baahsan ka warbaahinta qaarkood ay baahinayso wargeyska The Jerusalem Post oo ka soo baxa gudaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in shacabka reer Israa'iil ee gudaha Israa'iil ku sugan ay walwal xoogan ay dareemayaan kadib dib u bilaabista dagaalka bariga dhexe ee u dhaxeeya Mareykanka iyo Iran waxa ay leeyihiin dagaalkan annagana nama dhaafi doono ayagoo waliba ku sababeynaya in walwalkooda uu ugu weyn yahay يعني wax ugu weyn ay tahay in cimilada ay xagoodo ay aad ugu xun tahay oo hadii Israa'iil gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxda Israa'iilba ay dagaalkan kaalintooda ay ka qaataan oo ay weerar ku soo qaadaan Iran ee gantaalada Israa'iil ay ku soo dhacaan gudaha Iran iyaguna ma aamusi doonaan oo fariintooda gudaha Israa'iil ay ka dhex shaqari doontaa oo gantaaladooda gudaha Israa'iil ay ka dhex qarxi doonaan sida aan hore u aragnayba marka shacabka marka walwalka haysto waxay tahay hadii Israa'iil dagaalka ay ka qayb qaadato Iran gantaaladeeda gudaha Israa'iil ay ku soo dhacayaan marka waxay ku qasban yihiin in Israa'iiliyiintu shacabka ah iyo madaxdaba waliba dib ku haysto waa shacabka ay godadkoodii caanka ay ku ahaayeen ay ku xaroodaan ka oo cimiladana ay kulushahay soo marka dhibaatada wax kala ma ahan waxay leeyihiin xaalad cimilo xun aynu ku jirnaa dagaalkan hadii qayb aynu ka noqonane waxa weeyaan xaaladda waa si xumaanaysa oo godadkii mugdiga ahaa ayaa waxa weeyaan aan ku xarooneynaa marka dhibaatadaas ayaa laga soo sheegayaa ma ahan hogaanka Israa'iil inuu walwalayo oo waxa la leeyahay Netanyahu qosogiriirkii uu weynaa ayaa waxa weeyaan uu ku jiraa wax kale ma ahan Netanyahu bariga dhexe oo gubinayo waa farxadiisa bariga dhexe oo nabad ahne waa murugadiisa maxaa yeelay markasta kursiga si joogistiisa waxay ku xiran tahay bariga dhexe hadii dabka uu ka holco bariga dhexe waa uu joogayaa hadii uu damane kursigiisa ayaa qalqal galayo oo hadda markii jawiga uu dagay oo bariga dhexe Iran iyo Mareykanka xaalkooda uu dagay wuxuu u wareegtay Turkiga iyo Suuriya ka oo dhowr warbixin ka diyaarinay in Netanyahu uu ka fikirayo qaabkii Turkiga u weerari lahaa oo dagaal uu la gali lahaa marka marba meel ayuu xabad ka saaraya ra'iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa waxa la leeyahay waxa ay ka wada hadleen sidii loo hirgelin lahaa heshiiska is-afgaradka Mareykanka iyo Iran
Ra'iisul Wasaaraha Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani iyo wasiirka arrimaha dibadda Mohammed bin Abdulrahman ayaa ka wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa qaab dhismeedka isafgaradka Mareykanka iyo Iiraan. Wadahadallada telefoon oo ay maanta yeesheen labada hogaamiye waxa ay muujiyeen taageerida loo hayo xaqiijinta xurriyadda marinbiyoodka Hormuz iyo kor u qaadista amniga gobolka. Mas'uuliyiinta Qatar qaarkood ayaa waxa leeyahay waxay maanta gaareen gudaha Iiraan gaar ahaan Tehran. Qatar ayaa hadda wado dadaallo xoogan oo gorgortan ah iyadoo isku dayaysa inay dhexdhexaadiso Iiraan si loo dejiyo xiisadda laguna baaqsado dagaalka buuxda ee gobolka wada saameeya. Marka haddii Qatar iyo Pakistan ay ku guuldareystaan in dadkan miiska ay dib isugu soo celiyaan, waxaa la leeyahay waxaa qasab ah in dagaalka mar kale uu dib u bilowdo. Marka waa arki doonaa qodobkaas wixii ka soo kordho. Turkiga ayaa wada hadallo la leh Ruushka oo ku saabsan sidii nidaamka difaaca cirka ee S-400 loogu wareejin lahaa waddan saddexaad. Talaabadan ayaa loo arkaa isku day ay Ankara ku doonaysa in lagu xalliyo mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee isku hayaan Mareykanka si albaabka loogu furo dib u soo celinta ka qaybgalkooda barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa soo xigtay saraakiil xog ogaal ah oo sheegay in Ankara ay ogolaasho ka raadinayso Moscow si ay dib ugu dhoofiso nidaamyadeeda difaaca ay ka soo iibsatay Ruushka. Tani waxay qayb ka tahay ayaa la leeyahay dadaalada Turkiga uu ku doonayo in meesha uu ka saaro caqabadaha horseeda cunaqabataynta Mareykanka iyo ka saaristooda mashruuca diyaaradaha ee F-35. Sida laga soo xigtay saraakiisha Turkiga ayaa hadda la leeyahay ma isticmaalo nidaamka difaaca S-400 inkastoo uu weli ku jiro kaydkooda militariga. Xiriirka labada dhinac ayaa sii xoogaystay toddobaadadii la soo dhaafay. Wadahadallada u dhexeeya Ankara iyo Moscow ayaa bilowday ka hor shir madaxeedka NATO xilli madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump uu tilmaamay suurtagalnimada ah in dib loo eego xayiraadaha saaran iibinta diyaaradaha F-35 ee Turkiga. Isku dayigii hore ee Turkiga ee wareejinta waxa ay sheegeen in Turkiga uu horey u soo jeediyay in uu iska haysto nidaamka S-400 balse Mareykanka uu ogolaado in uu kormeero howlgalkooda. Tani waxay meesha ka saari lahayd walaaca laga qabo in xogta raadaarka Ruushka ay wax u dhinto awoodaha qarsoon ee diyaaradaha F-35. Iyadoo taasi jirto haddana Mareykanka ma uusan aqbalin soo jeedintaasi. Haddii Moscow ay ogolaato hindisahan baytarada S-400 ee hadda yaala Turkiga, waxaa loo rari doonaa waddan kale. Talaabadan ayaa gogol xaar u noqon doonta soo aftiridda khilaafka dhowrka sano qaatay u dhexeeya Ankara iyo Washington. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.